ku arkay sharciga low number 7 la yiraahdo ee lagu soo xuli jiray golayaasha deegaanka qodobkiisa 22aad faqradiisa 1.8 markuu la tashaday wasiirada wasiirka kuxigeenada wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu xeeriyay kow xubin kasta oo ka mid noqonaysa golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Puntland waa in ay buuxisaa shuruudaha soo socda. Kow, golaha deegaanka waxaa loo dooran karaa muwaadin kasta oo xilkas ah oo reer Puntland miyirkiisuna dhan yahay, da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano maalinta doorashada u galayo. Labo, waa in nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanku soo gudbiyaan ugu yaraan 3 qof ama tartame kursi kasta ee golaha deegaanka ah, maana halka kursiba waxa u tartamaya 3 qof. Saddex, waa in aysan maxkamada horay ugu xukumin dambi aysan ku taagnayn kiis maxkamadeed una CID-da ka keena caddayn inuusan dambi lahayn. Afar, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo shaqo ee u dhiganta. Shan, waa inuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay sumcad wanaagsan. Lix, waa inuu xubintu tahay mid dhaqaale ahaan ka maarmi karta hantida dowladda oo matalan ama ganacsade ama qaybaha kala duwan ama xirfadeley, waa inuusan mar walba dowladda hoose waxaada ku tiirsanayna uu yahay qof dhaqaale ahaan ka maarmi kara isagoo ka mid ah golihii. Noocyada bulshada sida aqoonyahanada, ganacsatada, culimaaudiinka, haweenka xirfadleyda sida dhakhaatiirta, injineerada, macalimiinta iyo wixii lamid. Xubinta loo dooranayo waa in aysan ahayn shaqaale dowladeed. Meelaha leh 2 xubnood iyo ka badan waa in ay ugu yaraan mid ka mid noqotaa dumar, iyada oo la dabaqayo koontada dumarka ee ah 30%. Awoodda ansixinta ilaahay qofku u qadaraa qaadanaya. Awoodda ansixinta xubinta ay beesha soo gudbinayso waxaa leh guddiga xulashada golaha deegaanka iyagoo raacaya qodobada kor ku xusan. Beesha xubinta ama xubnimadeeda lasoo celiyo waa in ay bedelaan, waa in beesha lafteeda bedelanaysa iyagoo waafajinaya shuruudaha kor ku xusan. Shaqsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan lahayn wax balwad ah oo mukhaadiraada sida jaadka, khamrada, xashiishada, waxyaalahaas qof isticmaalo waa inuusan hayn. Shaqsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan ka mid ahayn ururo siyaasadeed, waa inuusan ka mid ahayn kuna taagnayn wax dacwad la xiriira. Qofka loo soo xulay waa inuu keenaa fayl dhammaystiran sida taariikh nololeedkiisa CV iyo warqadda siinta nabadoonka guud ee beesha. Soo magacaabista xubinta waxaa leh nabadoon kaliya hadday beeshu leedahay nabadoonka ama nabadoonnada beesha. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, haddii alla idmaho maalinta Sabtida 7:00 subaxnimo in ay keenaan xubnihii laga qabanayo warqadaha tartamayaasha ah, kursi kasta oo 3 qof ay keenaysa araatidiisa soo qadimaysa iyadoo ay ku saxiixan yihiin nabadoonnadii beesha, haddii alla idmaho xarunta gobolka Mudug.
magaalada gaalkacyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo faylashoodii cv-ga iyagoo u hoosanaysa soo raacinaya waa inay keenaan maalintaas